oo ay la socoto daqiiqado firi ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida. بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعند وضيالكو سودوادا وركا تي في غسم نيوز قضبادا قوة وين وركا يغادكو دا ودونتان وحا كاميدا فافاهينا ديرادو كسو باحا يقرحيا إسعيحيغا وكان عيمان تمغا لادو مقدشو تاليسكا هيدا دن بباريستا CID دا سوماليا ومقدشو كسو بندكتاي شخصيا لغو إذيا إني سمينة جان دوكومنتريا بينابورا taliska ciidamada nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ragii ka dambeeyay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho taliyaha guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay dagaal u dhaxeeya beelo walaalo oo ka soo cusboonaaday deegaanada Hiraan iyo Waliba Galgaduud sidoo kale wasiirka wasaaradda dawladda hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo beeniyay in arimo la xiriira musuqmaasuq loo xiray intaas waxay ahaayeen qodobada ugu dhorkroon ee warkay imkana u diyaar garoob isagoo faafaysan oo idin siya baqadaani waxa Farah Usman. Waxaa faahfaahina dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxyada isxigxiga oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, wariyeyna Cabdullaahi Gacma ayaa faahfaahinta warbixintan ino haya. Ku dhawaad 15 qof ayaa ku geeriyooday halka dad intaasii ka badan ay ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad dadka ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen waxaa kamid ahaa 4 qof oo kamid ahaa shaqaalaha TV Universal oo ku jiro wariye Cawil Daahir Salaad waxaa kale oo dhaawac uu soo gaaray xildhibaan Warsame Joodax oo isagana ilaaladiisa qaar kamid ay ku dhinteen qaraxaasi dhanka kale qaraxa labaad waxaa ku dhaawacmay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Banaadir waxaana uu ka dhacay agagaarka taalada Deljirka Daasoon sidoo kale waxaa jira dad badan oo rayid ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho Hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii howlgalkii qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qof waday gaariga labaad ee qarxay qoraal lagu daabacay Twitterka hay'adda NISA ayaa lagu sheegay labadaasi qof lagu qabtay howlgal sida ay sheegtay ay ka qayb qaateen dad jacab ah NISA waxa ay sheegtay in qaraxa labaad uu qarxay iyagoo gacanta ku haya isla markaana uu qarxay xilli laga fogaayay dadka shacabka ah Abdullahi Gacmo Soom News TV Muqdisho Taliska hay'adda dambi baarista CID da ayaa waxay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay rag lagu eedeeyay in ay sameeyeen dokumentary been abuura sida faahfaahinta warbixintan oo ku eegaya wariyaha Cabdiraxmaan Waabari Taliyo ku xigeenka hay'adda dambi baarista CID da Bishaar Abshir Geedi ayaa warbaahinta u soo bandhigay shakhsiyaad lagu eedeeyay in ay ku hoolanayeen sameynta baasaboro shahaadooyin warqado been abuura kadib howlgal ciidamada amaanka ee dawladda Soomaaliya ay ka sameeyeen suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho gaar ahaan Cabdi Shideeye waxa uu sheegay shakhsiyaadkani sidoo kale inay sameen jireen dokumentiyada ka soo baxa xafiisyada dawladda Soomaaliya wuxuuna mahad ballaaran u jeediyay hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha dawladda Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadatay arintani alaab looga soo horjeedo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo falsafageeshina oo lagu soo qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan bakaaraha goobta loo yaqaan magaceeda Cabdulla Shideeyaha waxaa iska kaashaday arintan hoggaanka waxaa iska kaashaday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo runtii yaani ruux warqada been abuura inuu ku dhoofa rabay ka soo qabtay airborka Aden Cadde International ruuxaas baaristii aan ku sameynay kadib waxaan noo furmay kiiskan meeshii uu ka yimid oo aad arki doontaan qalabka ee lagu soo qabtay iyo dadkii waxaas ku shaqeynayay
alaabtaas ee falsifikeeshinka sameeyay iyo qalabkoodi sidaas oo kaleeto waxyaalaha been abuurka oo la sameeyay waxay isugu jiraan dokumentiyada xaafisada dawladda ka soo baxa intooda badan jaamacadaha Soomaaliya shahaadooyinkooda maamulka gobolka Banaadir warqadda warqadaha dawladda hoose sugnaanta iyo dhalashada caafimaadka sidoo kale taliyay ku xigeenka yada dambi baarista CID-da Bishaar Abshir Geed iyo wadalkiisa sii wata ayaa waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka ku hoolan arintan inay ka waantoobaan weelasha waxaan ka shaqeynaya shirkadaha ka shaqeynaya odayada kambaniyada u sameystay adeerayaalow meeshaan ha ku kadsoomanina iska burburiya makiinadihiina iyo qalabkiina kuwa meelaha kale ku haystow si kale oo xaq ah oo xalaal u adeegsada ummadda wax ku bara ummadda ku wacyigeliya ummadda xaqa ugu sheega baadilka iyo dulmiga aa ku samaynaysaan ka dhex baxa haddaa ka dhex bixi weysaan dawladda soomaaliya dawladnimada aa maqlaysaan waa xoog la sharciyeeyey xoogga la sharciyeeyey dadka inay fuliyaan laga rabana hoggaanka baarista dembiyada CID-da oo horeeya waa soo qabanaynaa waa la xisaabtamaynaa waa baaraynaa hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorkaana u gudbinaynaa ugu dambaystii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha agaasimaheeda iyo shaqaaleheeda isku duuban iyo qaybta guud taliyaheeda iyo ku-xigeenadeeda guud ahaan oo isku duuban iyo hoggaanka baarista dembiyada CID guud ahaan taliyahooda iyo ku-xigeenadooda saraakiishiisa iyo ciidankooda isku duuban oo runtii aan dhihi karo shaqadan si saddex geesood ahay isaga kaashadeen taas waxay ku tusaysaa wada shaqaynta buuxda taliska hay-adda dambi baarista CID-da ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qorshahani islamarkaana ay kula dagaalami doonaan shakhsiyaadka sameynaya waxyaabaha been abuurka dowladdana uu sheegay in gacan bira ay ku qaban doonto cabdiraxmaan waabiri sumnews muqdisho taliyaha guutada 22-aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay dagaalo u dhexeeya beelo walaalo oo kasoo cusboonaaday deegaanada hiraan iyo weliba galgaduud wararka ka imaanaya degmada maxaase ee gobolka hiraan ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo dudun cado qiyaasii dhowr 20 kilometir dhanka waqooyi kaga beegan degmada maxaase ee bariga gobolka hiraan kana mid ah deegaanada hoosaga degmadaas oo ka dhacay dagaal beelay sababay qasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac isla markaana u dhaxeeya beelo walaalo ee salaan ka soo kala jeeda gobolada hiraan iyo galgaduud ayaa waxa beelahaasi baaq nabadeed u diray taliyaha guutada 22-aad qaybteeda 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Ahmed Maxamed Tredisho waxaana xusay General Tredisho inay fulinayaan amar kii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana ay kala dhex gali doonaan beelaha halkaas ku dagaalamaya annagoo ka duuleyna baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya annagoo qaadanayna amarkii taliyaha xoogga iyo baanduulaha xoogga ee ahay in la kala dhex galo shacabkan dhibaateysan ee misana isku dilaya deegaanada maxaan ku yiraahdaa Hirshabeelle iyo Galmudug ayaan rabnaa inagoo ka duuleyna baaqaas nabadeed ee madaxda qaranka iyo waajibaadkii madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay siiyeen inaan ugu baaqno shacabka Soomaaliyeed inay joojiyaan dhibaatada dhiigga qulqulaya oo maxaan ku yiraahdaa gadaal ka riixaya nimankan argagixisada ah oo mar walbaba ka shaqeeya inay shacabka Soomaaliyeed isku diraan ay isku dhiftaan iyagoo danahooda ka dhex raadinaya waxaan leenahay shacabkeena iyo joojiya dagaalka iyo dhiigga qulqulaya taliyaha guutada 22-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Tredisho ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in ay daminta colaadaasi ay ka qayb qaataan odayaasha dhaqanka deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug duubabkeena sharafta leh waxaan leeyahay marka oo istaaga dhiiggan daadanaya inay joojisan odayaasha dhaqanka oo iyaguna duugagooda kaashanaya waxaan leenahay u istaaga inaad maxaan ku yiraahdaa
adjoojisan diigan faraha badan ee daadanayo annaguna waxaan garab idin ku siineynaa inaan idin la shaqeyno dadkana dhex galno haduu Ilaahay yiraado insha Allah marka waxaan idin leeyahay wanaag iyo sharafta aan wada raacno ugu dambeyn taliyaha guutada 22-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Ahmed Maxamed Tareedish ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ugu baaqay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku gacan siiyaan dadaalada ay ugu jiraan dhiminta colaad beelada ka soo cusboonaatay deegaanadaas iyo sida loo soo afjari lahaa waxaan baaq kale u dirayaa insha Allah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan leeyahay ku soo baxa dadkiina dhibaateysan oo dhibaatada maxan ku yiraahdaa ay dhex taalo maahan in maxan ku yiraahdaa indhaha aan ka fiirsano siyaasaduna waxay ku socotaa shacab haduusan siyaasadii shacab lahayn siyaasad noqon mayso ciidanna haduusan siyaasad lahayn siyaasadaasi siyaasad noqon mayso dowladeena federaalka amarka ay bixisay waa inaad maxan ku yiraahdaa iyo baaqa ay jeedisay idinkuna aad taageertaan maamuladii haddii tihiin oo aad maxan ku yiraahdaa nala qabataan nabad iyo wanaag aan wadno iyo shacabkeena inaan maxan ku yiraahdaa aan maxan ku yiraahdaa u dhibrino oo aan dhibaatada ay isku hayaan aan kala joojino ilaahayna ajir uu naga siinayaa dowladnimadeena iyo soomaalinimadeena iyo islaamnimadeena waa ku sii kor yeelaysaa ilaahay baa noogu kor yeelayo aad aa u mahadsantihiin shacabkeenna waxaan idin leenahay joojiya xabadda dhowr jeer oo hore ayaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxay kala dhex galeen dagaal beleed sidan oo kale uga dhacay deegaano kala hoosaga degmooyinka maxaas iyo mataban ee gobolka Kiiraan islamarkaana u dhexeeya labada beelood ee haatan dagaalkoodu ka soo cusboonaaday nawaaxiga degmada maxaas ee gobolka Kiiraan waxaana la sheegay in dagaal beleedka ka soo cusboonaaday nawaaxiga degmada maxaas ee gobolka Kiiraan uu salka uu ku hayo aan qabiil iyo waliba dhul daaqsimeed maadaama deegaanadaas ay ka deen roobab sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada maxaas maxamed cabdi awale قال محمد اسماعيل كعسه تلفزيون كعالميغا سومال نيوز بلدوي وزيرك وزاره دولسته هواد حكومه الصوماليه مدن محمد عبد الله عمر ايا بينيه ان ارم لا خدره مسوق ما سوق لو خري waxaa warbixintan noo haysa wariyaha maryam xuseen jibriil iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in la xiray wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Omar ayaa wasiirku ka jawaabay wararkaasi oo ku baahay baraha bulshada marka aad waajibkaaga gudanayso waxa laga yaabaa mararka qaarkood in ay soo gasho dan shakhsi uu lahaa inaad hor istaagto adigoo danta dalka gudanaya marka waa dacaayada la sameeyay aniga Soomaaliya ku tagay aniga orday ah weligayna kambani kama furan kambani qof kale uu ii hayaa ma jirto ganacsina kuma lihi gurina kuma lihi wax kaloon kulahayn ma leh Soomaaliya waan xaan imid 2017kii bisha Maarcha dhammaadkeeda waxaan imid maalintii nal dhaarinayay ama maalintii ka horreysay midkood baan imid marka wax shirkadaasna 2014kii ayaa la soo diiwaangeliyey heshiiska la saxiixay 2014kii ayaa la saxiixay bishii April markaan shaqada bilaabay shirkadaas waxay nala soo shaqeynaysay ilaa iyo 30kii October 6 bilood ayay filayaa waqti ah inay shirkadaasi nala shaqeynaysay oo kaliya isla markiina bishii October dhammaadkeedina aniga ayaa shaqada ka joojiyay markuu iska been abuur dad dana leh ama dowladda mucaaradku ah ama aniga si shakhsi ah wax iyaga soo horjooday inay soo qabanayaan wax badan oo hadda runtii dhib ah iyo culays oo igu haysana arrintaasi ma jiro waxaan ogahay marka qofku uu waajibaadkiisa qaran gudanayo dano kambaniyo iyo shakhsiyaad ayuu ka hor imaanayaa isagoo oo danta dadweynaha eegayo marka dacaayada iyo wax ka badanba dacaayad waa wax yar dilal iyo dacaayadaba waan rajaynaynaa marka waa wax caadi ah oo runtii waxaan jaxin jirtayna maaha shirkadana waa shirkadii casriyeysay ee laysanada iyo taargooyinka intaba shaqo fiicanna soo qabatay shaqo fiicanna haysay maadaama shaqadaasi ay dowladda qaban karto ayaan dowladda ugu soo wareejinay si aan ugu gudubno deyndhaafka waddanka aan codsanaynay waxyaabaha shuruudahan oo lagu xiray ayaa wax ka mid ah shaqooyinka aad qaban kartid inaan qabanno waa qabanaa si wanaagsan ku socotaa dacaydahaas yaryarna runtii wax weyn oo hadda dhib ahoy nagala maqan yihiin malaha kuwaas iyo kuwa ka badan inta waan rajaynayna qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Balanbala ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen hay'adda lagu magacaabo RDC oo ay sheegeen in lacag loogu talagalay shacabka ay musuqmaasuqeen wariyeena Mahad Bashiir ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray
kulankan ay maanta isku yimaadeen ganacsatada degmada Balanbale ayaa ahaa mid ay kaga cabanayeen NGO ah RDC oo kamid ah NGO-yada ka howlgalaya degmada Balanbale. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo kamid ah ganacsatada degmadaasi Balanbale, iyagoona cabasho u diray hay'adda caalamiga ah ee WFP oo ah hay'adda NGO-gaani oo qandaaska ka soo qaatay. Qaar kamid ah ganacsatada kulankan ka soo qayb gashay ayaa NGO-ga RDC ku eedeeyay in mas'uuliyiinta ugu sarreysa ay mashaariicdii magaalada Balanbale loogu talagalay ay u sameeyeen hab musuqmaasuq sida ay hadalka u dhigeen. Waxay meeshaan ujeeddada ay isugu yimaadeen waxay tahay waa laba qodob: cabasho ay u cabanayaan hay'adda WFP iyo waxa weeye codsi ay u jeedsanayaan hay'adda WFP iyo cabasho ay ka cabanayaan NGO ugu qaabilsa degmada Balanbale oo RDC la yiraahdo. RDC waxaanu kaga cabanaynaa in ay degmadan Balanbale ay ka qabatay musuqmaasuq baahsan oo uu mas'uul ka yahay ninka NGO-ga mas'uulka ah oo iska leh oo la yiraahdo Iraad. NGO-gaas oo waxa weeye asagu sida uu rabo wax u maamulay, si cadaalad ku dhisanna uusan u maamulin, cadaalad darrana ku shaqeeyay. NGO-gaas oo hay'addu waxa ay deegaanka ka qabanaysay oo ahayd raashin bixin, tii asagu sameeyey in uu furto maqaaradii ganacsiga oo waxa weeye raashinka oo makiinadii asagu ta kambaniyaal kale ku samaysto magaciisi ka duway oo ninka la yiraahdo asagu uu ku shaqeysto, dadkii ganacsatada ahaa oo kaleeto oo xuquuqda ka lahaa lahaana uu u diiday. Anagoo ah ganacsatada degmada Balanbale waxaan ka cabanaynaa NGO-ga RDC, waxaan cods u gudbinaynaa hay'adda WFP. Hay'adda WFP waa hay'ad international, waa hay'ad qabilsan inay dadka masaakiinta u gargaarto, deeq bixiso, ninka la yiraahdo degmooyinka ay wax ka bixiso. Degmooyinka kaleeto way ka bixisaa, laakiin degmada Balanbale waxaa wakiil u ah NGO-ga RDC. NGO-gaas oo si masuqmaasuqnimo u bixinaya shaqadaya nidaam u wada dadka WFP ugu talagashay inay deeq bixinta siiso oo ama barakacyaalka ama qaxootiga ah RDC ay ugu soo dhibto usoo karto inay ay siiso WFP RDC ma ay siiso. Dad waxay qortaa magaalada jooga oo isugu nimid saxaafadda inaan ka hadlo. Waxaan diidanahay NGO-ga RDC, waxaan dhaliil usoo jeedaynaa oon kasoo horjeednaa NGO-ga RDC. ganacsatadii degmada Balanbale oo isku timid way duntay, sababa ay kasoo horjeedaan oo ay hormuud u yahay NGO-ga RDC. Waxaan rabnaa oo nagu soo horjeednaa oo nagu kalifay inaan soo horjeedno NGO-gii baa bakhaaradii qaatay, ganacsigii asagaa la wareegay. Degmadii Balanbale 5 dukaan oo asagu mas'uul ay ka tahay NGO-ga RDC ayaa qabsatay. ganacsatadii kale oo degmada Balanbalena waa ku dantay sabab ayadu leeyihiin cabanayna NGO-ga RDC. Waxaan codsi u soo jeedinayaa WFP, waxaan rabnaa inay noo soo dirto wafdi xaqiiqa haadina oo asaga aan la laaluushin. Waxaan rabnaa inay noo soo dirto oo waxa weeye arrimaha xaqiijiya, laakiin wareeg goofti musuqmaasuqa oo dhabarka laga taabanhayo oo xoogaa markii la siiyo ka nabad oo WFP ay maamusho ay maamusho. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa WFP inay naga bedesho maamulka meesha ka jira iyo dadka jooga degmada isle, inay naga bedesho, inayna soo gaarto, inay baaris samayso, inay dadka aqoonta u leh oo ka warqaba ay u timaado, inay la deristo waxa magaalada ka jira Balanbale, degmada Balanbale waxa ka jira, inay la deristo oy ogaato oo aan laa lushqaatana loo soo dir. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli ay cabashooyin fara badan ay soo yeeraysay bulshada deegaankaasi, ayna ka muujinayeen NGO-ga RDC. Waa mahad Sheer Cismaan Mahad Xalif, telefishka caalamiga ee Somali News, wararka Waqooyi Galgaduud, magaalada Cabud Waaq.
wiilal iyo gabdho isugu jira ardayda yar ayaa waxa ay ka qalin jibiyeen ama quraanka ay ka dhameeyeen madrasada lagu magacaabo Cabdikareen Salaam ee magaalada Garoowe. Wariyeena Nuur Jaamacadan ayaa faahfaahinta warbixintan Garoowe nooga soo diray. In ka badan 10 dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa quraanka kariimka waxa ay ku dhameeyeen madrasada Cabdikareen Salaam ee ku taalla magaalada Garoowe. Ardaydan oo xifdiyay kitaabka Allaah qowlka eebe waxaa loo qabtay xaflad lagu maamuusay darajada weyn oo ay gaareen. Ugu horreyn ba qayb ka mid ah ardaydii dhameeyay quraanka ayaa ku soo bandhigay xafladan kalimaad ay ku cabirayaan dareenkooda iyo weynaanta quraanka iyo fadliga uu leeyahay. Xafladan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo gaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen waalidiin, culimo oo diin, muassasada Al-Minhaj Xildhibaano iyo ardaydii dhameysay quraanka, waxaa ka hadlay maamulka madrasada macalin Cabdikariim Daahir, kana warbixiyay heerarkii kala duwanaa ee ardaydan ay soo mareen. فالدينتا عبد الله الرحمن والسلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم لا اله الا الله سبحانه وتعالى مكوره على رسول الكريم انه وفدنا كل كمل الدينيسا وعلى موفدنا اي تاي اليه وين كتاب الله سبحانه وتعالى يا الله برطي وكتابك لما يصلي القرآن الكريم وأنا وإن شاء الله تعالى إن كنت أمرنا الوقت وقابي يعني بل كلمتنا وخير أعظم مركب وليل حفلتني وحيدة عند أي سيعة وهكي سين أرضيلا لا يرقع وعلى أفضل الله وقبلاء يميش مسؤولتنا وقرآن كتمني من درسة الشيخ عبد الكريم السلامة magaalada Garoowe ee ma maamuuso in loo duceeyo in la soo dhaweeyo in lala dardaarmo inay kitaabkii ilaahay subxaanau watacaala dhameeyeen wax badanna ugu hahay ay kitaabkii sii joogteeyaan xalbadu intaasay daaran tahay waa idin mahadcelinaynaa mahadda ilaahay kabacdi waalidiinta iyo dhammaan marka sharafta naga soo qayb gashay walaalayaal madrasada Cabdikariim Salaam sida darbiga ku taala madrasada waxaa la furay ama maaragtay ay madrasadu noo furantay shan iyo tobankii bishii sideedaad taqriiban saddex sanoo iyo xoogaa ayay furan tahay runtii madrasada markii la bilaabayay iyo ardaydii lagu bilaabay iyo hadda meesha ay marisa wa aad iyo aad u kala fog weeye koda runtii aad iyo aad u badan ayay geysay ardo badan oo runtii aan isma siman oo ardan ay ku horreysay oo qur-aanka dhamaystay baa jiray. Intaas kadib waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha muassasada Al-Minhaj waalidiin, culimo oo diin, iyagoo dareenkooda ku cabiray inay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan xafladdan. Fadliga qur-aanka iyo wixii lagu baahnaa iyo wixii lagu oranahaa ardada ay waa ilaahay noo barakay runtii waxa weeye war aad u qiimo badan oo culimada waaweyn xuduudii aad sheegeen xaqiiqa waa marka dayfo fayrusu jeeyey oo dhinaca wada taabanaysa oo luqada caalamiga sal baxaysa waa kacsa dalaba waalidiinta inaysan caalami garanayn caruurta adayso anda sagaal ugu cabsa dalaba walaalayaal haddayn aan luqada caalamiga baran weligeena diinteena waxaynu ka ahaanaynaa faqiiqa. Nuur Jaamacadan, Somali News TV, magaalada Garoowe. Shacabka ku nool magaalada Garoowe ee Puntland ayaa waxa ay aragtidooda ka dhibteen doorashada Puntland ee dhici doonta sanada 2019. Zakariya Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan Garoowe nooga soo diray. Magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxaa muddadba soo gaadhay murashaxiin fara badan, kuwaas oo dhammaantood u tartamaya sidii ay u qaban lahaayeen jagada madaxweyne ee 2019. haddaba telefishinka Somali News ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada kala duwan ku dhaqan magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, waxaana bulshadu ay ka hadashay
aragtidooda ku aadan doorashada 2019 waa kuwan qayb ka mid ah bulshada magaalada Garoowe oo fikirkooda ka dhiibanaya بسم الله الرحمن الرحيم المركز هو مقاعي ويوسف أحمد عبد القادر أهد بايدين سلام يا تيفي اسم تيفي سومالا نيوز تيفي أنا ركتي ده دان كهالو كسار سان دور الشهادة 2019 أو كنسغالية طبان الدولة ده بدلان ولباتن جرسد نورت مركز هو حان نسيب دره إن مانتا أن وريق شناد نسكسو دورانا إنو لحدان يلوح منود waan la gaarin hal cod iyo hal qof iyadoo maanta rabitaanka shacabku u yahay waxa ugu muhiimsan maanta musharrixiin badan ayaa arlada marayaan khudbadahooda in badan ay dadka u ajabiyaan oo in badan la leeyahay de khudbadiisu aad buu wanaagsan tahay laakiin shacabku uu sanawood badan uu safku lahayn inuu codkiisa uu siin karo qofka uu rabo laakiin muhiimadu ay tahay in 66 nin ay hool galaan laalo isugu bixiyo qofkii soo bixi lahaa iyadoo aan ogsoonahay in shakhsiyaad aad u fara badan oo musharrixiinta ka mid ah ay dabada ka hayaan dad badan oo aan danta Budlaan iyo jiritaanka Budlaan aan ka damqanay aniga oo ah Cabdullaahi Jaamac Alla Sharax Madaxweyne aan ahay wasiir oo dadan aan ahay oo dadan dadka loo geeyay oo Isha Maalin oo aad aragtay in mudir aad meesha reeso waxaan u diyaar garoobaysaa isbeddel cusub iyo dowlad cusub iyo nidaam cusub in meesha laga qaado insha allah walow ay jiraan nin sadaq ah oo dabiiya dib u dhac badan ay jiro oo ahayd maanta Puntland inay muddaal noqoto gobollada iyo wadanka kale to way wal maamuun buu samayay rutina ay la dayacay oo dayac weyn haddana waxaan rajaynayaa in isbeddel yimaado طبعا سلعه الدرين توب عاصمه بنتلاند كروي يا كرو هذا السنه يا كسوره الان كان عاصمه بنتلاند يا قضاء الدرين واحد درين كرنا حلتي حلوان البرلمان كان يا فلايا الى انك كيف الخلافات طبعا سو حرنتي سو افتر الخلافات اللي بس وين شعبين فرنسا نحن بعض مع شعبيان waxaa la filayaa isbeddel baaxad leh ayaa la filayaa dabcan buuxa shacabka marka aanu eegno waxay aad iyo aad u sahlan system hadda jira waxa laga bedelo Sakariye Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Somali News Garoowe gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in loo baahan yahay in beelaha walaalaha ay ku dagaalamayo deegaanada ka tirsan Hiiraan iyo Mudug si degdeg ah xoolaadooda loo damiyo faahfaahinta warbixintan waxa magaalada Baladweyne inoo soo diray wariyaha Qaalid Ilkacse gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar xilibanay iyo wasiirka ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal bileedka soo cusboonaaday deegaanada hoosaga degmada Maxaase bariga gobolka Hiiraan waxa garadka labada dhinac ay ugu baaqeen in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaal bileedka ka soo cusboonaaday deegaanadaasi kadib kulan looga hadlay sida wax looga qaban lahaa culad bileedka ka soo cusboonaaday deegaanadaasi ay ku yeesheen magaalada Baladweyne wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiwiile Maxamed Xuseen ayaa xilibana ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo iskumida uga codsaday waxa garadka beelaha dirtooda ay ka soo cusboonaatay deegaanada hoosaga degmada Maxaase gobolka Hiiraan in si shuruud la'aan ah xabada loo joojiyo wax walba oo dhacayna lagu dhameeyo wada hadal ee gogol nabadeed waxaan ay sheegeen inay gacan ay ka geysan doonaan sidii xabadaasi loo joojin lahaa waxaan leeyahay wixii ku dhaawacmana Allah caafiyo inta ku dhimatay ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo waxaan ku baaqaynaa oo annagu aan hadda halkan sugan mashruucan jiraad ku saabsan yahay baaq nabadeed in xabadaas la joojiyo dagaal hadda waxba cid ka faa'iido mayso maamulka annagu waafkiisa ku hadlayna Hirshabeelle annagu waxaan diyaar u nahay inaan meeshaas awoodena isugu geyna sidii meeshaas nabad looga dhali lahay waxaan aad iyo aad uga xunnahay dagaalada ka dhaca agagaarkaas Baayaalay iyo Maxaasi dhulkeeda iyo Matabaan oo dadka ehelka
oo abtiga iyo adeerka isku ah oo macna darada ku dhimana oo sida aan xaq ahayn ku dhimana oo cadaalada darada iyo qabiilka cunfiga oo hoose ku dhimana oo ehelka oo bilaashka ku dhimana waxaan leenahay cid kasta ee arintaas kuma qayb qaadato wanaag uga qayb qaadan karto waxaan leenahay xabada ha joojiyaan waxaan leenahay cid kasta oo dhibaatadaas qayb ka ah ilaahay hortiisay la tagay labadeedii matiraa sugi doonta wamaa rabbikum wamaa diinukum wamaa nabiyukum qof walba hortaalla waxa uu sugaa godkiisii oo isaga keliga uu ku yahay xisaabta meeshaan uga tago la kulmi doonaa deegaankaas oo hoos taga degmada maxaas waxaan baaq u jeedinaynaa in xabadda la joojiyo xabadda qasaaro iyo dhibaato iyo qof inuu ku baxama ugu yahay qof kuma soo noolaada xabadda la joojiyo intaas kadib waxaan soo jeedinaynaa ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo sababtoo ah dagaal dhibkiisa iyo rafaadkiisa waa naqaanaa wax faa'iidaha maanta ka imaanaa ma lahan in la kala dhex galo in hadday tahay maamul gobol iyo hadday tahay maamul state iyo hadday tahay ilaa iyo dowladda federaalka ah in laga qayb qaato joojinta colaadahaas iyo xabadda ka dhacaysa meeshaas waxaan faraynaa laamaha amniga iyo ciidamada joogo maamulka meesha dhibka ka dhaca ka joogo in si degdeg ay ugu qayb qaataan inay joojiyaan xabaddaas oo si degdeg ugu dhaqsiyaha badan ay ugu qayb qaataan xabad joojin degdeg in laga sameeyo meeshaas gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in oo ku xun yahay culad beeleed ka soo cusboonaatay deegaanadaasi waxaana wax laga xumaado oo ku tilmaamay wax wada hadal lagu xalin karo in dhig lagu daadiyo wacgaradka labada beel ee dirto dhaxaysay ee dadka samaha jecel ee ku nool deegaanadaasi ayuu gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar oo ka dalbaday inay gacan ay ka geysaan joojinta culad beeleed ka soo cusboonaatay deegaankaasi halkan waxaan isku nimaantay xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada waxaan isku nimid halkan maantay in aan baaq wadajir ka soo jeedino oo nagu baaqayno dagaalka ka socda meesha la yiraaho Ceel Juqow oo maxaas korkeeda ama goobo korkooda waxaan leeyahay ha la joojiyo xabadaas ha loo joojiyo sharuudlaan meeshaas dee in oon wiil ku dhintamo wax kaloo faa'iido ah laga gaaraa ma jirto labadaas qolo oo hadda meesha ku diraysa waa cid kasta ku lug lahaatee dee annaga markii ilaahay la abuuray sidaanay u diraayeen wala hadda guulaho laga gaaro in wiil ku dhinta ahayna ma jiraan in wiilasha marka lana dhalo briskeer sana lagu laayo dee wax macnaahu ka soo bixi ma hayaan waxaan leeyahay oon ka codsanaa dadka meeshaas ku dagaalamaya inay xabadda joojiyaan dhanka kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in dib u dhac uu ku yimid kogoshii dib u heshiisiinta la doonayo in lagu xalliyo colaad beeleed muddo dheer ka taagan deegaanada Deefoo iyo Kabxan ee gobolka Hiiraan oo lagu ballansanaa in 23 ka bishan oo ku beegan maalinta birta ah inay ka furmato magaalada Beledweyne meesha tan dib u heshiisiinana ayaa tan soo wadnay waxaan soo wadnay qolada la yiraahdo Xawaadle iyo Suraan dib u heshiisiintoodii soo wadnay gogola noo ballansaneed maatay 23 oo biri ah oo maalin axad ah maanta nasiib diyaan joogna dee labadii qolo meesha aan ku ballansaneed oo maaragtay biri aan gogoshu u dhigayno qabaqaabadeedii aan ku jirnay dee gogoshii shalay maanta aan qabaqaabinaynay oo biri in la isku soo horfiisto aan rabnay dee dib aan u dhignay maadaama labadii qolo qolo kamid uu mooshi kale ku furmo dagaal kale ku furmo hadda aa kale xabadu ka socoto sidaas daraaddeer odayaashiina ay ku mashquulsan yihiin wadahadalka inaan ugu soo fadhiisina aan rabnay ama ay meesha dhibku ka jiraba ay aadeen waxaan dib ugu dhignay sababahaasaan ugu dhignay gogoshii dib inay biri la isku yimaado aan rabnay waxaana ka dhignay bisha dabashanteeda haddii aan la idmo qaalid xumaad ismaaciil kacase telefishinka caalamiga somali news beledweyne wasiirka maaliyadda Soomaaliland iyo golaha wakiilada oo u gudbiyay daraska miisaaniyad sanadeedka 2019 ee Soomaaliland ay noqonayso tii ugu dambeysay ay Soomaaliland yeelato wariyaha Qaalid Cusmaan Ibraahin ayaa faahfaahinta warbixintan hargeysa inaga soo diray fadhigii maanta golaha wakiilada Soomaaliland oo ay ka soo xadireen xildhibaano badan oo golahaasi isla markaana uu shir gudoomiye baasha Maxamed Faarax ayaa waxa xildhibaanada la horkeenay miisaaniyadda
sanadka 2019ka taasi oo ay hore waansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliland. Waxana shirkaasi furay gudoomiyaha ee golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax. Waxana xilibanada loo qaybiyay buuga miisaaniyadda 2019ka si ay lafagur ugu sameeyaan. Intaas kadib wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Saad Cali Shire ayaa sharaxaad ka bixiyay miisaaniyadani iyo meelaha ay u qorsheeyeen. Miisaaniyadda 2019ku waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dawladda dhexe, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan ee dawladda, miisaaniyadda dawladda hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee loo yaqaan Somaliland Development Fund, miisaaniyadaha oo isugeyntoodu sanadka 2019ka ay dhan tahay 2,304,000,000,402,000,000,402,000,000,000. sida shaxda ku cad xagga hoose ku qoran. Miisaaniyadda dawladda dhexe marka gaar loo qaado waxa weeye waa 1,803,000,000,902,000,702,000,000. taasoo ka badan miisaaniyaddii sanadkanaynu ku jirro ee 2018 oo u dhiganta 108% waa kororsiimo 108% u dhiganta. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan u gudbo siyaasadda miisaaniyadda 2019ka, siyaasadda miisaaniyadda 2019ka waxay ku salaysan tahay qorshaha horumarinta ee qaranka ee loo yaqaano afka qalad NDP2 iyo ballanqaadka xisbiga kulmiye. Waxaana ka mid ah qodobada muhiimka ah ee ay diiradda saari doonto miisaaniyaddu 2019ka: amniga, xoojinta tayeynta garsoorka, waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, xoolaha, kalluunka iyo beeraha, aqoonsi raadiska, doorashooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka iyo aafooyinka, daryeelka shaqaalaha iyo xog ururinta. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan u gudbo odoroska dakhliga miisaaniyadda 2019ka, miisaaniyaddu waliba waxay leedahay laba dhinac oo kala ah dhinaca dakhliga iyo dhinaca kharashka, waxaana ku salaysan tahay baahi iyo awood. Odoroska dakhliga, dakhligu wuxuu salka ku hayaa ee miisaaniyadda 2019ku miisaaniyaddii sanadkanaynu ku jirtay 2018ka iyo wixii ka soo xirooday dakhliga dowlad ahaan inaga maqan iyo xaaladda dhaqaale ee qaranka. Odoroska dakhliga 10-kii bilood ee hore ee sanadkan 2018ka waynu xogtooda hayno, wuxuu ahaa dakhligii aynu filaynay 1,304,060,000,792,000,403,000,403,000. laakiin xaqiiqdii waxay noo soo xirooday 1,207,000,307,000,306,000. Khaled Usmaan Ibrahim. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa kooxa fulinaya ololaha nafaqeynta caafimaadka u kala dirtay gobollada iyo waliba degmooyinka Soomaaliland. Wariyeena Maxamed Amiin Xuseen Ibraahin ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa waxay dalka oo dhan ka bilowday sahaminta heerka nafaqada guud ee macdanta iyo fitamiinada. waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Dr. Axmed Jaamac Muuse oo ka warbixiyey kooxo ay wasaaraddu u direyso sahaminta heerka nafaqada. Waxa uu sheegay in ay kooxahani u tababaran yihiin sahaminta. Sahankan maanta aynu bilaabaynaa waxa uu u noqonayaa uu yahay kii hore ayuu noo noqonayaa baseline ama yacni saldhig, sida awadda annagoo ka duulayna waxqabadkii faraha badnaa ee la sameeyey 10-kaasanayna soo dhaafay 2019kii iyo maanta 2018 aynu taaganahay. Waxaynu doonaynaa inaynu sahanka mar kale ku celinno oo aynu samayno, balse aynu eegno heerka nafaqooyinka yaryar oo ah macaadinta iyo fitamiinada
ay arruurta iyo haweenka Soomaaliland ay ka taagan tahay si aynu markaa u sameyno waxqabadkii loo baahnaa. Waxaan ogsoonahay in waxyaabo fara badan wasaaradda caafimaadka iyadoo ay gacan ka helayso dhammaan hay'adaha nafaqada ka caawiya ama kala shaqeeya inay waxqabad badan la sameeyo 10 sano. Sidaa awadeed markaa doonaysaa waxqabato waa inaad samaysaa xog. Xogtan waxay noo noqon doontaa xog aynu kaga duulo waxqabadka aynu qorsheyneyno sanadaha soo socda. Waxaa halkaasi asaguna ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa sheegay sahaminta iyo waxyaabaha ay inaga caawinayso. Waxa aan idinkula dardaarmayaa guud ahaan shaqaalihiina caafimaadka, gaar ahaan intiina maanta u soo baxday inay cilmi baaristan ama sahamintan qayb ka noqoto, inaad xil weyn isa saartaan in maadaama ay tahay sahamin qaran waxay noqonaysaa asset ama hanti qaran bay noqonaysaa, waayo waa xog aynu helayno oynu kaydinayno. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda oo dhan inaynaan haddana mar kale awood u helin inaynu samayno xogtan oo kale ama sax ama sahamintan oo kale. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in xil weyn la iska saaro, gaar ahaan waxaa loo baahan yahay in quality-ga sahaminta aad qabanaysaan, haddii ay xagga sambalka tahay, haddii ay xagga transportation-ka tahay, haddii xagga tasiilaadka kale ay tahay, in standard-kii iyo guidelines-kii aad ku qaadanayseen maalmaha dhaweyd inaad sidiisii u raacdaan, in aad guryaha ama clusters inta loogu talagalay aad sideedii u tagtaan, inaad shaqaysaan saacado dheeraada, inaad shaqaysaan maalmo dheeraada, in hawshaasi sidii ay u noqon lahayd hawl miradhala aad dhammaantiin u guntataan. Waxa kale oo iyaduna aan halkan uga jeedinayaa kelmad ama aan iyadana ogeysiin iyo dardaaranba siinayaa dadka aad u tagaysaan ee ah guryaha iyo waalidiinta, waxa aan iyagana leeyahay sahamintani waa sahamin qaran, waa sahamin ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku, hay'adina ma wadato, cid kalena ma wadato. Waxaa wadataa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyada oo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Marka dadweynaha reer Soomaaliland guud ahaanba, gaar ahaan guryaha ay booqanayaan shaqaalaha iyaga caafimaadku, waxaan kula dardaarmayaa inay soo dhoweyn diiran ay siiyaan lana shaqeeyaan dadka u imanaya ee ah shaqaalaha horumarinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee doonaya inay xogta ogaadaan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Sam News TV, magaalada Hargeysa. Wabdi Ballaaran uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray degmada Balcad, waxaana halkaas kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta degmadaasi. Wariyaha Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya. Munaasabadan uu xilka kula wareegayay xogeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Balcad ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Balcad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xogeyaha hore ee dowladda hoose ee degmada Balcad, Maxamed Xasan Axmed Dacdoy, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda isagoona intaa kadib xilka ku wareejiyay xogeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Balcad, Yuusuf Xasan Cali Meyraale. Qaasi waa gudoomiyeygii, shalay gudoomiyeygii u ahay, maanta waa gudoomiyeygii. Anigoo faraxsan, aad u faraxsan, aad u faraxsan. Dadkii xilka shalay ii dhiibay oo aanba ha naqdaan nabad doono, aanba xildhibaan ha naqdaano, aanba gudoomiye ha naqdo, gobol ha naqeeyo, aanba cid kasta ha naqeeyo. Aniga Yuusuf Xasan Cali Meyraale, anoo faraxsan maanta Jimca 22/12 tahay ayaan xilka ku wareejiyay. Wiili adeerkiis markay xilka kala wareegaan xilka la qaadad ma ul isu dhiibid waay macnaa boss baneen marka waxaana uga mahad celinayaa ayaan xogeyi hore waqtiga adag iyo shaqada adag oo soo qabtay. Anigana waxaan rajaynayaa inaan noqdo mid waddada maray maro berrina uga taga midka kale meel wanaagsan oo u dhiibo. Xildhibaan Maxamed Xuseen Bulli oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo Axmed Maxamed Muuse Fudcade oo ka mid ah waxgaradka ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda. Ninkii hore oo hore u joogay oo degmadan wax badan ka soo qabtay waxaan leenahay Maxamed Xasan Axmed meelsan oo inta kasii macalaha ku geeyaan leenahay xogeyaha cusub
ninka dhalinyarta yar leh waa soo dhaweeyaynaa anoo ku hadlay duqowda degmada Balcad nabadaan iyo toofiiqdan aan ku kala wareejinayno xafiiska xogayaha hore ee degmada Balcad kulana wareegayo xogayaha cusub ee degmada Balcad waxaan leenahay akhyaarta ka soo shaqeysay samadoonada dhalinyarada aqoonyahanada waxaan leenahay walaalaheena aad u mahadsan tihiin gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furduug ayaa soo dhaweeyay munaasabadan xil wareejinta ah marka labaad waxa soo dhaweeynaa walaalkay xogayaha hore ee dhacdooyin sida qeyrada leh ee walaaltinimada leh ee hadafka wanaagsan loo meesha ugu hadaliyay oo kula wareejiyay walaalkiisa ba wiilkiisa xilkii xogaynimada degmada waxaa soo dhaweynaa sida xogayaha cusub ee degmada anigoo dhahay xogay soo dhawow xogayaha hore ee degmada walaalkay dhacdooy ama adeerkay wax badan oo ka qabtay degmadan waxaan la soo koobi karay cidna aysan difiri karin waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan annagana wixii uu meel geeyay aan si dhammaystirno aanan gadaal u celinin annagoo ku shaqaynayno taladiisa iyo fikirkiisa annagoona ka maarmin waxaan rabaa xogayaha cusub inay ilaahsan dhacday meesha uu geeyay waxaa laga rabaa inaad ka kordhiso ka sii laba laabtid gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe mudane axmed miire makaraan axmed faal oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyay dadkii ka soo shaqeeyay munaasabaddan xilka ay kula kala wareegayaan labada xogeeye akhyaarta iyo dhammaan xildhibaanada iyo qof kastoo gacan ka geysatayna inay labada walaalaha oo waalidkana isu ah si nabadgelyo hawshooda ku dhammaato waa uga mahad celiyayna waxaan rabnaa maamulka waxa waaye qoray isu dhiib oo wax maarata maanta haddii wax lagu dhiibaaday in laga qaada ogta waa shard in laga qaadayo qof kastana wixii ay bulshadaasi ay ku aragto ayay ugu warbixi doontaa marka xogeeyihii hore waa la qiray inuu wax badan soo qabtay xaalad adagna lagu jiro xilli adagna lagu jiro dadaalkaasi marka waxaan rabnaa xogeeyihii iyo mid oo ku soo biiray bahda degmada waxaan ka rabnaa haddii la yiraahdo tala wadaag iyo tala soo jeedin iyo tala qaadasho cabdullaahi maxamed xasan telefishinka caalamiga somali news degmada Balcad gobolka shabeellaha dhexe imtixaanka shaqo qaran ee Soomaaliland ku shaqaaleysiinayso ilaa iyo 1500 oo dhalinyaro ah ayaa ka bilaabmay magaalooyinka Soomaaliland sida ay ku soo kala waramayaan wariyasheena ku kala sugan magaalooyinka Burca Berber iyo Guliba Hargeysa iyadoo ay guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliland si rasmi ah uga bilaabeen imtixaanka barnaamijka shaqo qaran ayaa waxa maanta laga bilaabay magaalada Ceyrigaab ee xarunta gobolka Sanaag waxana ku dhawaad xaristay 400 oo u tartamaya 330 kaalmo shaqo oo loo qaadan doono guulaystayaasha barnaamijka shaqo qaran isla markaasna lagu qabtay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceyrigaab iyo dugsiga sare ee Haaji Aden Secondary School ee isla magaalada Ceyrigaab waxana goobjoog ahaa munaasabadani barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran sidoo wasaaradda waxbarashada iyo qoyska iyo arrimaha bulshada waxaan ugu horeenba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen muadinka oo sheegay in si rasmi ah looga bilaabay gobolka Sanaag imtixaankani imtixaanka maanta ka bilaabmay 8:00 subaxnimo caasimadda gobolka Sanaag magaalada Ceyrigaab oo ay fadhiisanayaan tiro ku dhawaa 400 oo arday oo u tartamaya barnaamijka shaqo qaran waxa la qaadan doonaa hadii la yiraahdo marka imtixaanka la saxo si cadaalada gabar 330 oo boqolkiiba sodon ka mid ah ay yihiin gabdho 565 ay yihiin wiilal waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo sidoo wasaaradda shaqo gelinta ee gobolka Sanaag saaka si fiican ayuu nooga bilaabmay dugsiga Haaji Aden iyo jaamacadda oo isku dhow imtixaankii shaqada qaranka ardaydiina imika imtixaankii way ku jirtaa waanay u fadhiisteen si fiicanna waa loo wadaa nabadgelyaha wax dhibaatayna ma jiraan oo nala kulmay annaguna haddii aanu nahay gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceyrigaabo waxa weeye maanta si fiican ayay noogu socotaa oo habsami ah waxaanuna uga mahad celinaynaa madaxda nooga timi caasimadda oo ah agaasimaha shaqo qaran iyo agaasimaha waaxda kormeerka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa tobnaad waxaa noo geliyay 376 arday oo gobolka Sanaag aanu ka diiwaangelinay
وحنا نقول ما هذا علني إن جمهورية دا سومالاند يمدحونا سومالاند با قيب تافي عن صدق بقولي صدق كا قبل كلو تيجي قبل قبلنا وحاسنا الكاسيكا اللي قدام ياك حيانك قبل كسنة إسماعيل عبد حسن وشجعين يصير رسمية ما أنت لقى بلا بين مجالات عير جاب برنامج كان شقق قرن يا أقسم على شقق قرن أو دلال الحوق لصوص عري إن وكوجو ليسين وشغلة أي والله قرأ الامتحان كارتي داس قبل سنة عنان عبد الرشيد علي تلفزيون كعالم جاي سمال ليستيفي عريقة وحمانت مقالة بربراس الرسمي اللوغة فريستة امتحان كيشاق قرن وحان امتحان كاسي او فريستة بقول يشان يتوان ارضي وحان قبل كصاح اللي قدون يا اني كسو بحان بقول يتوان ارضي قدوميها قبل كصاح الان قدوميها برنامج كيشاق قرن اي قبل كصاح ايان ساقو قبيهان باكسو حادرين قوبت امتحان كاسي اللوغو قادة يي وحاو غورين تي ورباين تالله اللي سركال كسو عدي حفيز كامتحانات كقرن كسومالي لان ايو gobolka saaxil waxayna ka warameen imtixaankani maanta oo ay bishu tahay 22 kuna beegan maalin sabti ah waxa gobolada dalka oo dhan ka bilaabmay imtixaan laga qaadayo ardaydii u fariisaneysay mashruuci shaqo qaran badankoodi soo xadiray imikana imtixaankii uu bilaabmay oo ay fasalada ku jiraan mashruucan wuxuu ahaa mashruuc aad u ballaaran marka dhan laga eego wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyadii dawladda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi markuu xukunka qabtay ku ballanqaaday inuu fulin doono waa barnaamij la doonayo in lagu hormariyo ama lagu dhiirigeliyo sidii ardaydu ay u heli lahayd fursado shaqo imtixaanka gobolka saaxil ee shaqo qaran waxa lagu qaadayaa dugsiga sare ee bursade dhinacyo fara badan ayaa imtixaankan qaadistiisa gobol ahaan ka qayb qaatay guddoonka waxbarashada ee gobolka ayaa ugu horeeya waxa kaloo ka qayb qaatay ciidamada ammaanka oo booliska gobolka saaxil waxa laga doonayaa inay u fariistaan boqol iyo konton iyo afar boqol iyo toban meelaha way fadhiyaan imika tirada guud ee soo ablay garaysay ee uu siday munaaqibku waa boqol konton iyo afar imika waqti xaadirkan aynu joogno intay imtixaanka u fadhiisatayna waa boqol shan iyo toban difrenceka halkaa u dhexeeya waa dareemi kartaan waa afartan waxa weeye soddon arday afartan arday inay xiisada dambe cidi soo korodho oo aanay ogeynba dhici karta imika waxaad arkaysaa qaar xilli dambe inoo yimi oo imika inoo soo galay 18 soo gelay marka waxaa dhici karta in xiisada dambe 107 inoo gasho 108 inagu almost waxaynu ka rabnaa intaa fariisatay inay inoo galaan 104 inooga soo national exam way xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa qaaday madax bannaan yahay aan kugu daray lixda gobolba waa loo wada fadhiyaa saaka isku mar ayaanu ka bilaabmayaa xafiiska imtixaanaadka saxaya Cabdirasaa Qaasin Jaamac wararka telefishinka Samnews magaalada Berbera Tareenkii horta maanta imtixaanka shaqo qaran waxaan rajaynayaa horta guul maanta ana imtixaanka gelna ma sha Allah imtixaankii si fiican buu noogu soo dhamaaday waxaan rajaynayaa insha Allah guul waa qaar kamid ardayda maanta u fariistay barnaamijka shaqo qaran imtixaankiisa oo dalka si habsami ah uga bilaabmay ardaydan ayaa rajo weyn ka qaba inay kamid noqdaan tirada rasmiga ah ee la doonayo in lagu bilaabo barnaamijka shaqo qaran oo hindisihiisa iyo halabuurkiisa u lahaa madaxweynaha Soomaaliland kaasi oo hore u jiri jiray dawladdii hore ee Soomaaliya madaxweyne Biixi ayaa mas'uul u magacaabay barnaamijkan shaqo qaran ka shaqeyn doona iskuul kamid ah iskuulada magaalada Hargeysa ee maanta imtixaanka lagu galayo ayaanu booqanay maamulaha iskuulkaasi ayaa noo sheegay tirada iskuulkan ku galeysa imtixaanka maanta bismillaahir raxmaanir raxiim maanta oo sabta ah 22ka bisha 12aad 2018 waxaan ku sugannay dugsiga sare Sheikh Ibrahim Sheikh Yusuf oo lagu galay imtixaanka ardayda oo fadhiisanaysa shaqo qaran barnaamijka shaqo qaran oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aan ugu mahadnaqno mudane Muuse Biixi Cabdi in ardayda ku tartamaan aqoon isla markaana arday kasta wuxuu garanayo liiskooda lagu soo dhajiyo sida uu kala sareeyaan iyadoo loo qaadanayo barnaamijkan loogu filnay shaqo qaran iyadoo ah barnaamijyo hore uga jiri jiray barigii hore wadanka dawladdii hore uga jiri jiray laakiin sentii dawladdii dambe aanay jirin cid ardayda jaamacadaha ka baxday qorshe noocan u samaysa taasi oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqno madaxweynaha in aqoon lagu kala baxo 400 ardayba ku galeysa halkan oo hablayeena masku jira
aad buu imtixaanka u fiican yahay ardayduna si degan bay u socdaan dhamaana waa lagu wada jiraa imtixaanka wax shanqadana ma jirto aad iyo aad ardayduna ku faraxsan yihiin waxa qabadana soo wajahayna ma jiraan tirada ardayda lagu tala galayna waa 400 arday imtixaankii maanta horto iska caadi buu ahaa maadaama ahaa manhajkii aad baa loo bedelay anagu markaa dhiganaynay markaa insha Allah khayr ma filanayn waxaan maanta galay imtixaankii shaqo qaran waxaan filanaya insha Allah inaan ku guuleysan marka hore magacayga waa Guule Maxamed Cali la yiraahdaa waxaan ka mid ahaa ardaydii maanta oo fadhiistay imtixaankii loogu soo baxay shaqo qaran alxamdulillaah imtixaanku horta muhiimaddu ma aha inaad wada garato waa inaad barna ka garato barnaad garato alxamdulillaah si fiican baan ugu soo shaqeeyey aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii jaamacadaha kasoo baxay u fadhiista imtixaankii shaqo qaran loogu soo baxay barnaamijka shaqo qaran ayaa noqon doonta 1500 oo arday oo kasoo kala baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka waxaana laga soo xili doonaa tiro 3000 oo arday ka badan oo imtixaankan maanta u fadhiistay dalka oo dhan waa Cabdiraxmaan Jumbo Sam News TV Hargeysa magaalada buuraha harunta gobolka Tabeer waxa subaxnimadii saaka imtixaan u fadhiisay arday gaaraysa 304 arday kuwaas oo u tartamaya barnaamijka shaqo qaran ee xukuumadda Soomaaliland dhawaan dalka ka bilowday kuwaas oo ka mid noqon doona 1500 qof oo xukuumaddu u tababarayso barnaamijka shaqo qaran oo dalka ka socda imtixaankan oo lagu galay dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim waxaana goobta lagu qaaday imtixaanka lagu dhaariyay macallimiintii qaadaysay imtixaanka waxaana halkaas ka hadlay isku duwaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe isku duwaa wasaaradda shaqada yarimaa bulshada Ismaaciil Xayir iyo xogayaha gobolka Togdheer Wali Khayreen iyagoo ardaydana kula dardaaramay inay si niyasamiya u galaan imtixaanka maanta guula oo wax lagu farxa ah in barnaamijkii National Zero Risk-ka ama shaqo qaran gobolka Togdheer lagu imtixaankii lagu kala saarayay ardayda gobolka Togdheer uga qayb galaysa inuu maanta oo sabtiya bishuna ay 22 tahay oo si nabadgelyo ah uga bilaabmay dugsiga Sheekh Ibraahim waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ah inuu dhamaado 300 iyo dhowr iyo 40 arday ayaa soo xareystay inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran gobolkeena waxa laga doonayay oo 1500 kula ahaa 210 waxa maanta halkan lagu kala saarayaa marka 304 oo laga soo reebay 210 waa arrin aad loogu baahnaa waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladan uu hoggaaminayo Muuse Biixi guddiga shaqo qaran baan heer heer gobol waxbarashada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gobolka marka si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabay imtixaankii inuu sidaa noogu dhamaadana waan jecelahay qolada heer Sheekh Ibraahim baan u mahadnaqayaa oo jawi wanaagsan iyo diyaar garow wanaagsan iyaguna nagu qaabilay oo iskuulkana na siiyey si wacan noola shaqeeyey iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 304 kala sheegay oo u kala baxaya 3 qaybood qayb habla qayb wiilale iyo qayb handicapa oo dadka baahida gaarka leh marka mid walba waxaan rajaynayaa horta nasiib wanaagsan baan rajaynayaa qayb walba inta kasoo baxda nambar wanaagsan baa soo xareystay in wanaagsanna nasiibkoodu soo saaray haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rajaynayaa in nasiib wanaagsan inta heshaana ay ku qanacdo inta weydaana nasiibkoodu aanu siinna ay ku qancaan baan rajaynayaa Axmed Shaafi Soomaali News TV magaalada Buuraha xarunta gobolka Togdheer gudahaana taas ayaan ku soo afmeerayaa warkii aad kala socoteen TV-ga Subnews xilligan waa naginta warkaan igu Axmed Faarax Cismaan ayaa idin akhrinaysay aniga iyo baahdayga la qayb gashay warkaan warkii seegintan dib u kulmi doono hadii uu sareeyo saamaxan waxaan idin leenahay siyaasi nabadgelyo bushaaro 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 Hargeysa International Hospital waxa uu ku soo kordhiyay dhaqtar cusub oo ku takhasusay qaliimada neerfaha Dr. Jamal Adin Al-Hakim waa dhaqtar heer caalami ah lehna khibrad gaaraysa 10 sano oo qaliimada burooyinka maskaxda burooyinka lafdhabarta iyo ciladaha neerfaha sidoo kale waxa isna kugu diyaar Dr. Usama Al-Qasas oo ah dhaqtar kale oo cusub kuna takhasusay fisiyoterapiga kana qalan jibiye jaamacad ku taala Qaahira qaatana darajada doktor dhanka farsamada ee jaamacadda dalka Maraykanka
dhaktarku waxa uu kuu qabanayaa daaweynta xanuunada khaaska ah haday tahay jabitaanka lugaha gacmaha iyo faaliga haddaba dhakhaatiirtan cusubi waxay diyaar kugu yihiin kaagana howlgelayaan hargeysa international hospital bulshooy ma ogtihiin masale socoteen in markii ugu horreysay magaalada muqdisho leeda kaga furay warshaddii ugu horreysay ee balaastigga maacuunta ah soo saarta iyo weliba qalabka balaastigga ah ee guryaha looga baahan yahay waa som plastic industry waxaa lagaaga furay degmada yaaqshiid ee magaalada muqdisho waxay kuu soo saaraysaa maacuun aan la koobi karin balse uun aan ka tilmaami karo anoon tiradooda soo koobi karin baafafka balaastigga ah baaldiyada balaastigga ah dibladaha balaastigga